كيمانو غاز مشرحو ترطان تي دورة شدي هوري كرسيغا وكيلكا هاوينكا غاريسا ايا شالي قلبكي وعدركا ديك تي غرونكا كوبادا اي سكولكا يثرب حافظة مدينة كدي مركي عيار تكافكا عيدا او يدو مالقريسي جلبها اسكو آستين ويلاشا سيتي بويس اي روما اف سي لبكا ميدا كوحاها وو ادقوتكا قلبيت غرونكا عيارتا ايا وحا حاضرها دلن يرو اقون يهنو مضح سياسيين taageerayaal waxaana dhamaan ay la dhacsanaayeen qaabka ciyaarta loogu soo bandhigay oo cajiib ahayd gabagabadii ciyaarta oo kooxda Roma FC ay guusha ku raacday kadib muddo dheer oo rigoorada la ismari waayay waxaana goobta ka hadlay abaalmariyeena ciyaartoyda madaxdii goobta joogtay oo ay horka ceysay Kimanugaas oo barnaamijkan maalgelisay salaam aleekum amusa ismaqalna amusa meeshan waa laga buuqay aamusa xirko waxaan raamid u ahay wiilashan ciyaaray inaan bogaadiyo you have done a very very good job thank you very much kuwii laga reeyey lagama reynin kuwii labadiina waxaa tihiin winners waxa waaye you must build your talent maqribkii baa nagu soo dhow waxaan rabnaa waxaan odhan in la bixiyo waxaan rabaa wiilashaas tahniyadooda aad iyo aad adi aad baa idin yaani idinku mahadina Buula Madina nimekuja kwa sababu ya Buula Madina. Jambo la pili, Kimanugaas walaale waa mahadsanta adigana dhalinyarada in la dhiirigeliyo waa wax muhiim ah hadal badan haan ma buuxsho this is something in lagu daydo waay marka maqribkaana soo hayaa thank you very much iyadan kusoo dhaweyni I am the most senior government official here now das kan kala waa aspiraman magacyadan kusoo dhaweynaya karibu sala salaamu calaykum dhalinyaro asalaamu calaykum ciid mubaarak may maqashiin this was a friendly match and qof reeye ma jirto qof laga reeyana ma jirto insha allah I'm looking forward inaan ciyaaro badan aan sameyno oon ka sameyno Buula Madina waa mahadsantiin dhammaantiin saad noo sharafteen oo noo soo dhaweyseen waxaa mahad u celinayaa cabdirasaaq garow waa mahadsan tahay iyo tiimkii kasoo shaqeeyeen aniga I don't have a long speech waxaan leeyahay dhalinyarta sidan ili sheegay tahriib fara badan baa jira tahriibka iska daaya waxaa waaye qofka bulaaadanka إلهي سبحانه قادر وحوسي حكمة وح كسميه الله يرها دا هذا ماشان بولا مدينة وح كسمي ست قربها دا أدو you will do the same thing هذا أنت لكن زيرو كنت قربنا وأكون أمي المبضلنا وحاج رتاب بحين أو إلا هذا والدين تدرك هينين سو بوا جدين وأنا سيو وحال ربا الماء إني ما مو إنك لقى قبطو بازري لقى بحيو دولة دهوسة أنا أمي شقي لكن سيو جوا جوا gabana nadiifna waa u sheegay ma saakana markii ay shiciida waa uga sheegay dhalinyarta loo dhalay ku sugeysa in aan shaqaabuur u sameysid oo idol nimada ay ka baxaan aniga insha Allah taala waxaan wataa hay'adda la yiraahdo Kisda Kiman Sustainable Development Alliance hay'adda iniga inii shaqeyn doonta dhalinyarta waan isla shaqeyn doonaa insha Allah marka maqribki waan joognaa ciid mubaarak baan leeyahay aragti dambo wacan waa maasantiin